bulshayahay idaacadii waa aalad xoog badan isgaarsiinta weeyaan adduunyada korkeeda afrika iyo ameerika aasiya iyo ilaa yurub ayaantii timaadaba isha milicsigeeda akhbaaraha wixii dhaca aadmigu ku kala helo iraadada ilaahay aqoon gaara weeyo cilmi loo adeegsaday aalad gacantu qaaday intiyoy asteeyeen la awooday gebigaba qofanaad arkayno arad kale dhex jooga intuu sheeko oo idil arrinka tabaysaba aayar kuugu sheego istareex nasiimada ku ogaata xaajada adduunyada warkeediiyo akhbaaraha wixii jira qofku inuu ogaadana aad buu u jecel yahay arrimaha warfidintiiyo agabaynta hadalkana qaabka loo agaasimo idaacadii sideedaba il muhiima weeyaan intaanay jirin idaacadii ereyada fariinta qof la aaminayaa orod qaad la odhan jiray orta iyo durbaanada ululuud caroogyada dadku ay afuufaan alifyadii wargelintee idaacadda horteed jiray ayaabay ahaayeen uugaanka qiiq iyo alifaadda dhoobada alaab laga sameeyo sawirada abiidaad soo ifbixii wargeysyada tv-gay ishaareen indheergaratadaa tidhi idaacaddii awood iyo waa adeega wacan oo aynigeeda howleed dadku aaminaanoo aad ay u qirayaan hadalkana ujeedda gebi lagu abyaayo qaar aqoonka kororsiya badhna waa akhbaar iyo adduunyada warkii jira in kalaa hanuunina ini waa imaqal iyo imaaweeli raaxa asalkana warfidiyaha ka hadla idaacado waxaa jira arrimo iyo astaamooyin laga rabo waa inuu odoro siiyo abeer garasho dheer yahay waa inuu ogaal iyo fiiro awran leeyahay cod macaan oo aadiyo ilhaanada wartabintana ha awood sheebo isku ururi sheekada sideedaba idaacadii tii ugu horreysiyo midda aragga maqalka leh tv-ga aad u jeedaan ilaheeda kale iyo idilkood wargeysyada ogsoono warfaafini aalad iyo alaabiyo qalab agab farsamaliyo aqoon bay ku socotaa.